magaalada cadaado ee gobolka ka tirsan galgaduud ee bartamaha soomaaliyana waxaa gaaray taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed, halkaasna waxa uu u gaaray sidii uu ugu koorgeli lahaa xaaladda ciidamada booliiska ee cadaado. Mahad Nuure Axmed ayaa warkan noo soo diray. taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya sareeye guute cusmaan cabdulaahi maxamed kaniif oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u jooga deegaana ka tirsan maamulka galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada cadaado, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska galmudug, xildhibaano iyo maamulka degmada cadaado. waxaana ugu horeyn taliyuhu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska galmudug kuwooda ku sugan magaalada cadaado, kuwaas oo ku diyaarsanaa saldhigga degmada cadaado. taliyaha ciidanka booliiska maamulka galmudug jeneraal cabdicasiis yuusuf aadan dhagabadan ayaa waftigu hogaaminaya taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed ku soo dhaweeyey saldhigga dhexe ee degmada cadaado oo u socda kormeer howleed oo uu ku kormeeraya ciidanka booliiska dowlad goboleedka galmudug sida ay howlgalaan, ciidankuna diyaar buu u yahay shaqo iyo madaxdiisuba. waxaan leenahay taliye, ku soo dhowow ciidanka booliiska dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaan saldhigga cadaado. sareeye guute cusmaan cabdulaahi maxamed kaniif, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed, ayaa mahadcelin kadib sheegay in qorshaha safarkiisu ahaa kor u qaadidda xirfadda iyo tayeynta ciidamada booliiska soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka galmudug. saraakiisha kaleeto ila socoto aad nagu soo dhaweysaan meeshaan kugu soo booqano degmada cadaado iyo gudoomiyaha degmada cadaado, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenada, dhammaan iyo saxaafadda dhammaantiinba waan salaamay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaam kadib waa isku hari doonaa anagu haddii ilaahay idmo, si fiican baa u wada hadli doonaa. laakiin waxaan u socdaan rabeynaa in sheego, waxaan u socdaa ciidanka booliiska galmudug shaqeeya inaan ogaano sida uu u shaqeeyo oo bulshada ula shaqeeyo. sababaha hadda gudoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo meeshan ugu yimaadeen warkiina keliya ma qaadan doono. waxaan qaadanaynaa sida shacabka ugu adeegtan. booliiska waa ka duwan yahay ciidamada kaleeto, wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa muwaadinka hantidiisa iyo naftiisa, wuxuu dhexgalaa adeega bulshadu si fiican u fuliya. intaas haddii laga waayo booliiska, booliis ma aha, wax kale waa. waxaan rabnaa booliiska intaas u shaqeynahaya inaad noqotaan, booliiska matalahaya ciidanka booliiska meel kasta jooga inaad noqotaan, sugtaan amniga. haddii intaas la waayo waxa waaya degmada booliis ma laha. inaad shaqaysaan waa ognahay. salaam baan kaga wadaa taliyihii booliiska soomaaliyeed uu yidhi gaarsiiye, waxaa la rabaa inaad amniga si fiican u sugtaan. cadowga uu dalku leeyahay, dadka iyo dalka la dagaalamahaya, nabadda laga xasilin waayey, waxaa la rabaa inaad hurdada ka kacdaan oo si foojignaan la gacan ugu qabata uga hor tagtaan baa la rabaa. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.